iyadoo ay wali ku sugan yihiin gobolka Sanaag Wafdi Ballaadhan oo horkacaya musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa waxa wafdidan oo gobolka ugu sugnay dirigelinta qaadashada kaarka codbixinta oo ka socota guud ahaan gobolka Sanaag ee socda lagu kicitimeen deegaanada Buuraleyda ee gobolka ee Karin, Xero Libaax, Xero Muuli, Haareed, Xirxir iyo sidoo kale Togaacida. Waxaana wafdidan deegaanadani loogu sameeyey soo dhaweyn Ballaadhan iyadoo aan adeerkaysay dad shacabo oo taagan wadada hareeraheeda islamarkaasina ruxaya calanka xisbiga wadani iyo sidoo kale caalami qoyan. Wafdidan ayaa waxaa sidoo kale dadka ay ku soo dhaweeyeen ciyaar dhaqameedyada kala duwan ee deegaankaasi. Wafdidan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa waxaa munaasabad casuumad arrimo sharafeed lagu sameeyey deegaanka Gaacida, waxaana markii ay gaareen deegaankaasi wafdidaasi si Ballaadhan u soo dhaweeyey dadweynaha deegaankaasi. Warantii buu Maxamed lagu soo dhaweeyay wafdidan ka soo jeediyay hadallo xubna kamid odayaasha deegaankaas iyo sidoo kale to wax garad ka soo jeeda. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhawaada baan leenahay. Dhibaatada arkaysan ee lintu u burburtay iyo biyalaan beerta qudhi waxay mudana gudoomiye biyaha sugtaa 5 iyo 4 habeen bay biyaha sugtaa miilada. Waxaan rajayn doonaa reer Haleena cidii dhibaatada idin soo martay iyo duruufta idinku hareereysan cidii idinka saari lahaa waa xisbiga Wadani xilliga uu talada dalka ku guuleysan doono. Meesha laada daala dadkoo dhan baa yimaadaa, laakiin halka waxa la keenaa cidda leh jecelada gaarka iyo rabitaanka iyo maxabada laga leeyahay halkan la keenaa. Waxaan marka tilmaamaynaa mudane guddoomiye beesha deegaankii markay dabad iyo gudo wada tashatay waxay go'aan ku qaadatay tala kasta iyo tallaabo kasto ay qaadaan inay naf iyo maal anfac iyo talo mid walba intaad kursiga fadhiisanaysa inay hareeraha taagnaadaan. Waxa waa casunay, waana yeeshay, waa hambalyeynin maadaaba ayna yeeshay oo na soo qaabishay 100% waan u hambalyeynaynaa wafdida uu wato guddoomiyuhu iyo salaadiinta iyo madaxda kale xisbiga maraysa iyo haweenka. In sha Allahu Ta'ala wax badan baanu tabaynaa. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto noo qabato mudane madaxweyne. Meeshana waa Wadani, indha laga baqaa Ilaahay ku yaali. Deegaanku waa Wadani. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wafdida qaaliga ee maanta halkan noogu timid. Waa maalintii koowaad ee nin madaxweyne doonaya uu yimaado deegaanka Haleena. Deegaanka Ballaadhani wuxuu go'aan ku gaaray inuu xisbiga Wadani wax la maalgashado, wax la warso sidaa maaha. Xisbigan waxaan idiin sheegayaa inama yar yar baabada galay kaluun bay doonteen, waxay soo qabteen nin waliba wuxuu soo qabtay 3 subax bay kala baxeen, nin waliba wuxuu soo qabtay 99 xabadood oo kaluuna oo xaqiiqdii calankaas oo kale ranjigiisa yahay. May iibsan mana ay qalin, waa sidaa wax yahay. Warkan waa calankii Wadani badiisa ku sii daaya, markaa badibaaba laga taageeray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha iyo milgaha leh aad casuumadda aad maanta wafdida ugu fadhiiseen. Midna inayn Ilaahay ka barinay oo ka ducaysan Ilaahaan inaga tusin kulmiye meesha tan deegaankan inoogu keeninba inaad ka ducaysataan waay bar hore yimin lahaayenba meesha tan hadday yimaadaan. Geestoodana xubna ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay mahadceliyeen dadweynaha deegaanadani sida ay u taageersan yihiin xisbiga Wadani, waxaanay dadweynaha deegaanadaasi ugu baaqeen inay qaataan kaarka siday u dhaliyaan nooca isbedel ee ay rabaan. Ee aad noo soo dhaweyseen waxahayd wax weyn, mid aanan la ilaabi karayn, waa mid qalbiga qaboojinaysa. Waxaan arkay meelo fara badan oo qurux badan oo aanan weligay iyo abadkayba islahayn Soomaaliland bay ku tahay. Wixii aad codsateena sidaas leeg bay maskaxdayda ugu qorantay ogaada. Maaha madal la laawi karo oo si fudud caqligayga uga bixi kara maskaxda qofkii arkay maanta tan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro, musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gabagabadii munaasabaddaasi hadal halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi: waxaan idinka mahadnaqaynaa marti soorka nagu soorteen halkan maanta. Guud ahaanba Soomaaliland inteeda badani horumarkuu ku yaryahay, waanu ku sii kala yaryahay oo gobollada bare baa ugu sii yar. Barnaamijka siyaasiga xisbigan waxaa ku qoran in mudnaanta la siiyo deegaanadii horumarku markii horeba uu kaga yaraa meelaha kale haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu doonaynaa in cadaaladda la wanaajiyo, wax laga qabto in waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax badan laga qabto, waxaas leh hadda in qorshe wanaagsan samaysanno.
انتبا وين كتبان كرنا وين ديگان كنو هادا كار ديسيان عافمان ديگانا دان صوم مرحب حقو بدنا انانا لحين شوق عافمان لا سعانا دي لا عرقابو لا هيبانو صالحنا لوك انتو بحدي سلقي باركيسا انتا هم ديگان صوم مرنينا باهي دالك كيشرتان حقانا وكيشرتي ولي بايدو كل برواقات ديگان تيب يودو او منابي ديگان ايو او دا غنو كو يرا أنت أنا ضد ملوى شوكت وارك وير أنت المصارع إن شاء الله هذا ندقان كبرناي ووسود الحيس تيجي نهض هدي الله كرجو وأيمان إنا ضد كنا ووسود شيء إنا وعندي في شيء يقول سمع الله نالاته وما سنت وخالد بكيلي فأنا رجحتها ستار تي في أريجابو.